isu sheegay oo aan miisaanka ay leedahay muxuu ahaa lagu socon wax preparation oo badanna aan muxuu ahaa ma research aan lasoo samayn waxaa jira waxyaalo badan oo ina soo maray oo aynu ku dhalannay oo aynaan dareenkeeda in badan ba lahaan jirin ilaa innaga ay nagu dhacday. Anuu markaan England tegay ugu horreysay guryo la ii diiday ayaan is yiri war waxbaa jira, way halkan kulkaa joogta caadi unba isaga qaadan jirtay waxyaalihii muxuu ahaa dhacayad ku soo kortay ma garanaysaa, adoon xumaanba u jeedin ayaa dhaqankuunbay kaa mid ahay. Siday ku timi taariikhdeeda anu ma garanayo, infact wax riseerchana ma samayn, laakiin wuxuunbaa ii muuqmuuqdo communitygii meel deganba cid uunbaa la adoonsan jiray. Irishku waxay ku sigteen in la gumaysto haddaan ilaahay midowga u keenin, oon afrika lasoo gelin, oon cadaanku markii afrika soo gelin, waxay ku sigteen in la gumaysto. Yacni hal qarkay u saaraayeen in muxuu ahaa, wuxuuna ilaahay u keenay nin irishaana aniga iga sheekeeyey, wuxuuna ilaahay u keenay dadkii madoobaa ee kolkaa laga soo gurayay afrika uunbaa badiil noqday, iyo iyagiioo midab ahaan dhex galay dadkii oon laga garanayn, laakiin way ku segteen in muxuu ahaa. Ninkaasi aad buu igaga sheekeeyey, wuxuu yidhi muxuu ahaa ilaahay idinku nagu kiin bedelay buu yidhi. Sida runta manihiin dad lagu kala soocayo muxuu ahaa arag, af, diin, shayga quree lagu kala soocaa innaga waa mihinad. Mihinadaasaa qofka muxuu ahaa lagu soo sooci karaa kow waxa weeyaan mihnadii waxay noqotay wax la ysku caayo. Maalinba waxaan ka dhegaystay radio Addisababa ninka hadlayay, aad buu ii farxad geliyay ninkaas. Wuxuu yidhi farsamo aqoon baanu ahayn buu yidhi. Wuxuu yidhi kolka midgaan la yidhaa waa midgeyntan muxuu ahaa haragga la midgeeyo, weel bay ahayd, sanduuqa markaa la samaysta abxadda iyadaa lagu samayn jiray, dusha lagaga xidhi jiray, kabaha iyadaa laga samayn jiray. Yacni farsamadii markaa jirtay ilaa muxuu ahaa baalkin muxuu ahaa masalaha lagu tukado, yacni wixii kulkaa inuu farsamo ahaa maase iyada ahayd buu, magacuun baa lagu dhejiyey buu yidhi, midgaan baa laniyey buu yidhi, ilaa muxuu ahaa gabooyuhuna wuxuu ka yimid buu yidhi bahashan leebkii aqaansada iyo bahashii suntii bahashii lagu ridi jiray baa taasina gabooyuhu halkaasuu ka yimid buu yidhi, iyana qalab bay ahayd buu yidhi muxuu ahaa markaa la isticmaalo tumaalku sida oo kulka. Wuxuu yidhi farsamadii aanu naqiin unbaa lanagu cahay, annaguna maanaan calooladeegeene oo sidan imika jackson intaanu shaadhkaarka midgaan tumaal ku soo qoranno suuqa labanaan marine waanu u yaacnay buu yidhi, oo cabanaan baanu keennay buu yidhi. Ninkaasi aad baan muxuu ahaa maalintaa hadalkiisii uu ii galay bay waxa weeyaan wixii aad ka carartaba waa lagula daba cararaa. Kulka wuxuu yidhi haddaanu berigaa ku muxuu ahaa xirfadahan iminka lala soo baxay inuu naqaane muxuu ahaa lagu arrarta iskareeyo xumaantan iminka ma soo gaadhin. Waxa weeyaan dadkani wuxuu soo maray jahli, qabaail baa la isu leynayay, kolba qolaa lagu xoog roonaa, laakiin wax qol ahaan looga xoog roonaaday oo loo muquuniyey saddexdaa muxuu ahaa reer ayaa muxuu ahaa ayaa jiray. Waxaa dabeeta tii ina dhexal siisay in kala fogaansho xaggii dhaqaalihii, xaggii aqoontii, yacni wixii jiray institutionskii jiray oo dhan baa ka qaybgalkoodii ayaa muxuu ahaa ayaa yaraaday. Waxaa Maraykanka sixty-sixkii baan Maraykanka tegay, way ku yaraayeen midowga jaamacadaha 7 qof iyo 4 qof iyo waxaasaad ku arki jirtay. Markay raayatiskii bilaabeen ee ay gubeen magaalooyinkii ayaa tiradoodii jaamacadaha loo qaadanayay, hadda iyagoon standardkii keeninba ayaa la yidhi ha la aqbalo. Waayo xal baa loo arkay in dadkani inuu si wanaagsan ku wada noolaadaa inay tahay xalka ugu wanaagsan ee mujtamaca muxuu ahaa dantiisu ay tahay. Sportskii iyo meelihii looga cararay iyo boxingkii iyo dhul aan kolkii hore la danaynayn nacarkay ku mareenoo muxuu ahaa dhaqaalahoodii wuu isku bedelay.
waxa jirtay markaa sharciye iska yiilay Mareykanka. Beverly Hills soo kale oo muxuu ahaa Los Angeles area iskuulka muxuu ahaa halkaasi waxa la oran jiray inta dadka degani keenaan adduun in la'eg bay dawladdu ugu dareysa. Wat soo kale oo geto ah muxuu ahaa intay dadku keenaan in la'eg baa isku wax keenid ma noqonayaan. Kulga dabeetay dhaqaaluhu tacliintoodii hoos bay u dhacday, dabeetayna dhaqaaluhoodiina muxuu ahaa uu hoos bay u dhacay. Kulka gumaysi si dadbana oo reerku haddii uu ninku shaqalaayo reerka la joogo wax la siin maya, hadday kala taga kala fogaadaan waxbaa la siinaya. Dabeetana xaggaana waxaa ka soo galay muxuu ahaa dhibaatooyin badan. Kulkaas siyaabo badan ayaa muxuu ahaa loo ay u taabatay muxuu ahaa dadkii madoobaay halkaa muxuu ahaa isugu yimid. Ingiriisku wuxuu odhan jiray berigii hore, si aad shaqo u hesho waa inaad trade unionka ku jirtaa. Trade unionka aad tegaysaa kulasoo si trade unionka lagu qoro waa inaad shaqo haysaa. Kulka qofka waxba ma helayo weeye. Kulka waxa weeyaan gumaysigu siyaabo badan ayuu leeyahay. Innaga waxay noqotay in xaggii tacliintii, horta anigu iskuullada intii aan soo gaaray inta gashaa way ku yaray ee reerahaasi, inta awoodi kartaana way ku yaray. Awooddu waxaan u jeedaa mid lacag la iska qaadi jiro oo badan may ahayn, laakiin kan geynaya iyo ka qoraya iyo intan loo tegayay ayaa muxuu ahaa maxduud, ama isagaaba hamadiisu aada uga gaabnayd muxuu ahaa oo heli maya sida iska joog ayaa ahay. Kulka waxa weeyaan tacliin la'aantii iyo dhaqaale la'aantii mashaakilka ay keentay waxay noqotay in muxuu ahaa uu dadkii mujtamaci kala soocmo. Qaar kuma inaan kala soocmin weligeenba, waa inuku ku garan maayo ulgaad muxuu ahaa la kala sooci kari maayo. Laakiin waxa weeyaan hayntii iyo waxa lagu kala tegay muxuu ahaa iyo aqoontii muxuu ahaa tacliimeed. Eglan baa qolo macalimiin oo beriga aanu isugu nimid ayaa nin baa ninku yidhi war nin gabooyaha habu ku yidhi war maanta qada wax ma haye ina keenoo inaga bixi. Ninkiibaa waxoogaa ay haysteen bay wada cuneen. Kolkay soo baxeen buu ku leexday meel sigaarka lagu iibiyo lacag badan buu sarifoy, sigaarkii buu soo iibsado, jeebkii baaqiyuu ku celinayo arkay. Kolkaasuu ninkii aada u xanaaqay, isagii wax kuma odhan kolkii kusoo noqdeen meeshii ay ku jireen ayuu cumar meegaag uga sheekeeyey oo yidhi ninkii hebel baa saa sameeyo saasaa igu dhacday. Waxay ihi anaarka midgaanka wala anaarka midgaankaasuu yihi. Kolkaasa kiiba wuxuu noqday witiya wuxuu yidhi taa annaga ah wax kale ku cay. Ha waxa kudusasa kolku qofku xanaaqa iyo kolku sideeda u yiraa inay kala dhadhan wanaagsan tahay wuxuu ka annaga ah wax kale ku sheegu wax kale ku cay. Waxa weeyaan arrintii haddii taariikhda intii la yidhi aan uga baxo, dhibaatana intii la yidhi aan uga baxo, waynu u nimaadno sidee maanta wax loo xalili karaa. Horta islaamku waa number one-ka wax lagu xalili karo, wuxuu number one u yahay, uu kaga wanaagsan yahay dariiqooyinka kale iyo sharciyada kale ee loo mari karo. Aayaddii sheekhu inoo akhriyay wey wuxuu leeyahay islaamku in horta kolka hore waxa lagu kala tegayaa islaamku xaguu ka yimi waa wax alle soo dejiyay, ilaahay wuu dhan yahay waa perfect, wuxuu sameeyey iyo sharci uu sameeyeyna waa perfect. Waqtigan maanta jooga iyo ka iman doona iyo ku tegay mid walba la soconaya, waxaynu ka door bidnay mid maan mayda oo cilladiisa leh oo maan mayd. Ninkii haddaanu isagu perfect ahayn sharciga uu sameeyeyna perfect ma noqon karo. Kolkaa dabeeta wuxuu u baahday evolution in kolba in lagu daro oo in laga tuuro oo wax lagu daro oo wax laga saaro ilaa uu dabeetana heer xun maanta uu la marayo raggii muxuu ahaa dariiqada qaar. Kolkaa islaam ahaantu markay qofka ku dhibcdo wuxuu qofku dareemayaa in noloshani temporary tahay, ta loo socdaana tii abadada ahayd ay muxuu ahaa ay tahay. Sagaal bilood waxaynu ku jiraa uurka, waxaynu usoo koraynaa, waynu usoo mudo karaynaa in aynu noloshan ifka aynu usoo baxayno
inaynu u diyaar garoon. Ilmuhu kolku caloosha ku jiro, indhaha ma isticmaalo, oo afka ma isticmaalo, oo cagaha ma isticmaalo, oo xundhurtaa yaray ugu xidhan maahe, wax isticmaalahu uu leeyahay ma jirto. Ifku uu soo baxaayo, ifkan cid ka raali yima ma jirtay, uu hin baa ugu horeysa. Hadduu caafimaad qaba ilmuhu weey, wuu ooyayaa markaa. Kow, wuxuu ka ooyayaa dugsigii uu ku jiray iyo mugsigii uu ku jiray iyo warbahalaandeed afka waxba kama cuni jirin, halkan uu iska diyaarun buu ka muxuu ah xundhurtan buu ka qaadan jiray. Qayruu kolkaaba uuhin buu bilaabaya. Intii uu kubciskiisii ku jiray ayuu dabeetana muddeed kolkaa waxa weyaan 60 sannadood averageka weliba waa laga yaryahay inta la noolaada. Waa nolol tembereeriya. Nolosha tembereeriga ah sharcigan wuxuu inoogu soo degay inaynu ta'abadada ah ee aan la gaboobayn, ee aan la bukoonayn, ee aan muxuu ahaa wax loo baahanayn, kolka ilaahay qofka meel wanaagsan uu mariyo intaa loo shaqeeyaa muxuu ahaa sharciga ilaahay inoogu soo rogay. Kolkaa sharcigaasi wuxuu leeyahay ma kala lihidin hebel iyo hebel, taqwadaa idin muxuu ahaa. Ninna wuxuu yidhi wadaadaha ayaa midgaan lagu yidho ninkii jannada laga waayo midgaana wuxuu ha, haddaba ninkii jannada laga waayo ayaa midgaana ha ha, ninka jannada laga waayo ayaa midgaana. Kolkaa haddaynu diinteenna raacno oynu ku dhaqanno diinteenna, xoolo boobkan iyo hamidan waxaan qabso iyo kan samee iyo kan samee iyo qushkan iyo balaayadan way hari lahay, wuxuu u socon lahaa, uu ku dadaali lahaa, oo xumaantan iyo xiqdigan iyo dhibaatada uu kaga bixi lahaa waa taa aakhiro ee abadada ah u shaqaysadkeed. Hortu taynu kaga bixi karnaa arrintan waa innagoo islaamka u noqonna oo xadhigga ilaahay qabsanna oo shareeco wanaagsan baynu dhaxalay, maynaan shaqaysan sida runta. Waa dhaxal ilaahay ina siiyey, inaynu dhaxalkii ilaahay ina siiyey siduu ahaa u dabaqno oo aynu tani waa tambareeriya taaakhiro u shaqay. Kolkaasaad jaarku xaquu kugu leeyahay iyo qofka muxuu ahaa wax kaa mutaa xaquu kugu leeyahay, ko kula shaqaynayaa xaquu kugu leeyahay, wanaaggu siduu yahay markaasay muxuu ahaa ku dhadhamaysa. Maaha salaadu intuu ku qur-aan akhri uun maaha, ficliyan baa kolkaa ay muxuu ahaa arrintii ku imanaysa. Horta xalka waxaan u arkaa inuu islaam yahay. Dhaqaalihii kolkaa qofkii wuu la midoobi karaa, tacliintii wuu la geli karaa, siyaasaddii buu la geli karaa. Yacni wixii loo diidayey ee laga mamnuucayay ee laga horjoogay ayuu ka bixi karaa qofkii markaa. Kolkaa xalku aan waxaan u arkaa ma aha dadku aynu ku nidhaahno hebel jeclow iyo hebel nacbow, midna maaha. Waxa weeyaan inuu qofku isagu aakharadiisa ilaashado intuu ifka muxuu ahaa uu ku nool yahay. Taasaynu kaga bixi karnaa baan qabaa. Dhaqaalaha imika looma gudboonaa, loona gudboonaan maayo habkan aynu hayno haddii lagu socdo. Waayo nin urursanaya iyo nimaan hayn isma gaadhayaan. Urursadanina waxa keenaysa waxa weeyaan waa aakhira la'aanta uu qofkii aanu muxuu xisaabtii ku daray. Kolkaa waxaan odhan lahaa tacliin iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo diin, diintaa u asala oo intan kale muxuu ahaa hogaamin karta. Xaggaa haddaynu u leexanno oynu xagga diinta u leexanno, waxaan qabaa in mushkiladeennu yaraan lahayd, xuquuqda dadkuna uu nin weliba waajibkiisa heli lahaa. Waxaa laynooga dhigay in xuquuqalinsaanka United Nation-ka iyo meelahan laga keeno innagu iyagoon jirin baynu lahayn. Dumarka muxuu ahaa xoreynteeda iyagoon jirin baynu lahayn. Sannado badan baynu muxuu ahaa boqolaal sannadood baynu ku horeynay. Yacni waxa weeyaan inaynu dib ugu noqonno manhajka ilaahay inoo soo dejiyey rabbaaniga ah. Taasaynu kaga bixi karaa, taasaynu isku ixtiraami karaa, taasaynu isku garan karaa waxaynu isu nahay. Maaha inteenan goobta ku wada jirteen la kala garanay dadka dunida kale, taasaa muxuu ahaa kugu xidhi kara. Kolkaan waxaan odhan lahaa xalku, xalka aynu ka dayno.